وقالت كي يقبها كلا دوانا بلشادة برسا على حياة سيدير نسو لوية دادالك يدولو دايكا ودو دقمدا كاسو كوية عدانا بلا سؤال انتا مقالا دا ايه هريدة ودوينكا هالبولا وها دقمدا وقالت كي الله دي مغالبة هيها استار تيفي يا سيدو كلا جالية دا دبدا كاو سيدين اكا قباتان حربا انتا دقمدا مقالي قوى موسى يوسف حاجي عن آدي آدو قفر حسن هاي وآدي آدو سو لوينينا toon balaayinka laga sameeyay magaalada iyo shaqada ka socotay horumarka ilaahay baa noo keenay waan uga mahadnaqaynaa cidda wada oo nala shaqeynaysa oo sida hagar la'aanta lagu shaqeynaysana aad baan ugu mahadcelinaynaa dawladda Puntland ee hawshaas ka dambeysay in degmada sida loo hagaajiyo oo nidaam loo sameeyo maadaama ay degmada dhawaan qaadatay shaqada ugu horeysa laga qabtay ay noqoto in toon balayn loo sameeyo wadooyin loo saaro bilicdeeda la hagaajiyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka reer bursaarxana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo ku dhiirinayaa inay shaqada sidaa ku wadaan iyo si ka fiican cid allaaliya ciddii ka gacan geysan kartaa wax ka qaban kartaa ayna waxaan uga baahanahay inay gacan ka geystaan shaqo ballaaran baa bursaarx ka socota shaqada ballaaran qaybteeda weyn oo go-aan kabaan anagu leenahay dowladda waa ka codsannay annaguna way u diyaar garownay naf iyo maal xoog iyo maskax midna reeban mayno magaalada waxaa ka socota shaqo ballaaran oo wanaagsan oo wadooyin loo samaynayo oo toobalayn loo samaynayo oo dhul iyo xarumo waaweyn loo baraxayo oo magaaladii dhammaan wadooyin laga wada dhigay magacayga waxaa la yidhaahdaa Sultan Kinwa Maxamed Aadan Seed marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynahayaa oo aad ugu hambalyeynahayaa dowladda Puntland oo markii ugu horeysay degmada Bursaarax ugu dhawaaqday waxaan kaloo soo dhaweynahayaa waxa weeye dadka noo qaban haya shaqada annagu waa isku tashanay dowladdana caawimaan ka helay si fiican baanta shaqadii u socotaa deegaanka degmada Bursaarax shacabkeeduna aad iyo aad bay kalsooni ugu qabaan shaqada loo qabanayo waana soo dhaweynay hambalyo hambalyo waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhaweynaynaa degmada Bursaarax oo dhowaan degmada qaadatay shaqada ka socota oo ay ugu horumareen oo u dedejiyeen dowladda Puntland in magaalada la qurxiyo toobalayna loo sameeyo sharafteedu ay soo baxdo dowladda aad baa ilaah baa mahad iska leh dowladdu aad bay ugu mahadsantahay kuwa shaqeynaya oo hagar la'aanta ku shaqeynaya oo dantoodii oo dhan u sii daayay inay magaaladaas hagaajiyaan waa mahadsan yihiin aad baan u soo dhaweynaynaa degmada in la sharfiyo la qurxiyo la hagaajiyo dowladda iyo kuwa haatan shaqada haya labaduba waa ku mahadsan yihiin waxaa kale oo mahadsan dadweynaha degmada Bursaarax oo aad u soo dhaweeyay shaqadaas waxa laala wixii uga aadanna soo dhaweeyay waxna ka qabanaya oo la shaqeynaya dowladda iyo mas-uuliyiinta ka shaqeynaysa meesha la shaqeynayaana way mahadsan yihiin Xuseen Axmed Faarax Hadaari Star TV degmada Bursaarax